iska qabsiga badan waddan la soo dhisan yahay oo doorashadii dadka dhabana oo gaaminaya oo isku kasan markaa aragnay sanadkan 2011 yaabeelna noqotay aada ula yaabaneen marka taasaa noogu darneed wax walba nabadgelyada wixii oo aad ka dareemaysad dhibaato inay ku imaanayso taasaa noogu darneed sanadkan waxay ugu murugada badnaa arka waxay tahay inaa qaxna marka maadaama waddanka xaalad oo marxalad kargu waddanka ku jira oo doorasho sanadaan si aadan xaalad gelisa walaahi waxaa rajaynaa inay si wanaagsan ku dhammaato nabadgelyo ku dhammaato oo wax walbana saan isika sii wanaagsan ay noqdaan adooyinka la yaab kale oo qaadashay waaga ah yaan la kulmay sanadkan wuxuu ahaa runtii xaafaddeenna inaa qiso aada u murugo badan wiil aabe wiilkiisii dilay sababo eedo iyo waxyaabo u dhexeeya runtii xaafadd sanadkaas waxay ahayd dhacdada ugu weyneed xaafadda aan deganahay ka dhacday digfer taasaa ugu weyneed oo sanadkaas cabsi argagax dadkii ku riday aabe wax dhalay waalid wax dhalay inuu wax dili karo oo haddana kusii indha adag yahay runtii waxay ahayd wax ajaa'ib markii la yidhaahdo siyaasad dalka sanadkii tageen dalkaba runtii siyaasad dalka wuxuu iska qasneed waxa waaye waxay iska ahayd cawl libaax soo dhex galo dhinac mar baa la isku bursanaa dhinac mar marka waxay ahayd wax fadhiya ma ahayn runtii sanadkan wuxuu ahaa sanad jaalanjiyada ugu badnaa waxay ahayd sanadka keliya ee muqdisho nabada laga qaxay yaa muqdisho nabad ah oon dagaal la jirin oo laakiin colaado markaas colaado aad aad weyn oo doorasho laga qaxay ahayd sanadkan xasuuso gooniya ayay lahayd qaxaas iyo meelo badan aan soo xasuusta runtii sanadkan waxaa rajaynayaa wax badan isbedello fara badan iyo hididiilo cusub in la yeelo doorashona la qabto inkastoo de iska sii dheeraan doonto soomaalida waxay uxjiitanku wuxuu yahay wax aad u dheer sanadkan waxaan weynaa rajaynaya madaxweyne cusub baarlamaan cusub magaalo cusub dal cusub wax fiicana rajaynaya insha allah haddii aan soo koobay inkastoo dhacdooyinka iska badan yihiin haddana runtii waxaan dhihi karaa dhacdada hortii ugu yaab badneed ee aan arkay waxay ahayd markii mudaaraadka oo ka dhacay oo yuhuud meetin albaabka naga fura middaasaa runtii aniga qosolku badneed oo igu yaab badneed sanadka tegay maxaa kale kula yaab badnaa maadaama waddanki oo marxalada waddanku adana maraya waxaa kaloo igula yaab badneed runtii oo aan kaloo arkay waddadan suuqa xoolaha oo mararka qaar jimcaha inta la furo oo inta qolo koombooyin dhigteen laba meeloodood isku soo jeeda ee dadka lacag kaga aruurinayaan qofkii maraya oo macnaha ay lacag ka qaadayaan dadka inkastoo lacag oo gooni aysan ahayn haddana lacag oo ma mari karta adoo lacag bixin lacagta marka tirada ka bada koombooyin dheedheere u samaysteen ay ku gurayaan taasna waxay la mid ayagana waxyaalaha ugu yaab badnaa sanadka tegay maadaama waddanka waa cumur kale guru ku jiro xaalad doorasho ah waxaa rajaynaysaa sanadkaas yaadeen wallaahi horta allah ayaa waxaan ka rajaynayna mar walba guul annaga haddaa shacabka soomaaliyeednahay waxaan odana dan ah inay nabad ku wada noolaanan maxaa yeele nabad cid walba ayaa ku noolaanaysa cid gooni oo macnaha nabad ee wax u taraysa ma lahan marka aniga waxaan rajaynayaa runtii insha allah 2022 labada sanadkan la galo in mustaqbal ifi gaari doonto walow hadda saasaan muuqato oo heshiis aysan ogeyn haddana mar walba waxaan rajaynaynaa in wax laysku afgaro doono oo caqabadan jirtana lagu gudbi doono ninka ugu fool xumaa oo aan waddanka aan la yaabay waxay tahay in sakiirada la kufsado marka waa wax aada looga xumaado marka mana isdhaheen annagoo soomaaliya muslin oo 100% oo dad oo dhaqan leh oo soomaalinimadii iyo diintii adduunka kale xataa nagu xantay in aan xataa qur-aanka aada ugu fiican nahay in aan waxaan samaynayno sanadan soo aadan maxaas leedahay waddanku wallaahi sanadkan isbeddelaan rajaynaa haddoo ilaahay idmo aadaan u mahadsantihiin wax weynaan rajaynaa habniyeer aadaan u mahadsantihiin waxaan rajaynaa wadahadallada iyo barnaamijyada socda oo dhexdhexaadinta in lasoo gabagabeeyo oo meel dhexa la isugu imaado doorashadaana sida waafaqsan sharciga iyo xasiloonida in lagu dhameeyo insha allah.